Sahayamana da erkana darkeisio dolkana ka oyo wad keisan waaye. Bismillah, magacaygu waa Axmed Nuur Siyaad Cali oo loo garan og yahay Maniish ama Manka. Waxaan ku dhashay maamulka magaalada Jigjiga, waxaan ku barbaaray isla magaalada Jigjiga xaafada Sideedaad, waxaana xirfadlo ciyaara kubadda cagta. Waxaan kasoo bilaabay kubadeeda cagta ilaa iyo heer hoose oo ah Zero D. Waxaan u ciyaar jiray koox ka dhisnayd maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafada Sideedaad. Waxaa kooxdaas lagu magacaabi jiray Inter, waxaana macalin u ahaa macalin la odhan jiray Axmed Yaasiin. Waxaan ka gaadhay ilaa iyo heerkii ugu dambeeyey ee eeda. Waxaan sidoo kale 4 jeer aan soo matalay degmada Shabeelay oo aan kasoo ciyaarayay koobkii gobolka Faafan. Sidoo kale waxaan matalay intii aan kubadda cagta ku guda jiray 4 jeer oo kamid ah koobka gobolada iyo maamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. 2 jeer oo kamid ah koobkaas gobolada waxaan u ciyaaray maamulka magaalada Jigjiga, 2 jeer oo kamidana waxaan u ciyaaray gobolka Faafan. 4taas jeer laba jeer oo kamid waxaan ku haaray gruubka semifinalka. Markii ugu dambeeyeyna waxaan anigoo kabtana ku guuleystay koobka gobolada iyo ismaamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Runaantii markii afraad in matalayay bay ahayd koobka gobolada iyo dowlad iyo maamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna ahaan lahayd runtii xaaladaadu adag haddii la iga guuleysan lahaa. Markii afraad anigu 4 jeer matalay koobka gobolada iyo waliba maamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaahayna wuxuu igu guuleeyay inaan ku guuleysto koobka gobolada anigoo ah kabtanka maamulka magaalada Jigjiga. Wallaahi waxaan jecelahay inaan ka gaadho kubadda ilaa iyo heerka ugu sareysa, ilaa iyo inaan kasoo ciyaaro heer caalam. Anigu markaan kubadda ciyaarayo waxaan ka ciyaaraa booska daafaca, laakiin ciyaartoy aanan booskayga ahayn waxaan jeclahay baa jira xirfadiisa. Waa ciyaaryahan u ciyaara kooxda Bayern Munich, u gashadana lambar 10-ka, waxaa lagu magacaabay Leroy Sané. Laakiin ka difaac ahaan ciyaartoy aan jeclahay inaan sidiis oo kale u ciyaaro waa Philip Lahm. Tababarihii ugu fiicnaa waayahaygii kubadda cagta wuxuu ahaa macalin lagu magacaabo Axmed Yaasiin. Kubadda inta badan waxaan dhiirigelin ka helaa walaalkayga weyn Cabdixakiin Dowle Cabdi oo ku magac dheer Oshe. Marka laga yimaado waqtiyada cibaadada, waxaan jecelahay sidoo kale inaan fankii iyo suugaanta aan ku nasto marka aan keliga haysta chance-ka. Waxaan jecelahay fankiisa iyo suugaantiisaba Maxamed Mowga Liibaan. Moogtahay amaanada cirkaana darkaysiyo dulkana ka ooyo waad keysan waaye adiguna naf idilbaad oogada ku qaadood adaxdaada saarte balilaali acasha akhiraa dibweyo kama eed baxay sidee. Ugu dambeynna waxaan u mahadcelinayaa telefishinka MMTV oo run ahaantii na garab taagnaa tan iyo intay ciyaaruhu bilowdeen ilaa iyo dhammaadkii. Waxaan leeyahay mahadcelintiina lama soo koobi karayo dadaalkaad hayseenna. Waxaan leeyahay iyo sida dhalinyarada u garab taagantiinaad u dhiirigelinaysaan, insha allah waxaan rajeynayaa inaad sidaa u sii wadi doontaan ilaa iyo dhammaadka.